رئيس الوزاره حكومه فدرالك الصوماليا محمد حسين روبلي ايا بوقدي غوغش تعسيدا الله نحرستي مدحوينه هوراي الصوماليا مرحوم علي مهدي محمد وحانا كو هلينا اي حبنا كميد اهغولها وزيرده ميد كميد اهلدي مرحوم كغيريوداي ايا غوبتا كحدلين ما سنتاي ما انت ايمان شهاغا وا كاغا مهد علينا مركله اسغا الله نحرستو يعني كلغينا مارتي ايو نغدنتي وا ادن كان ان كغي تحسينينا soo dhawaada dawladda mar kale waa u mahad celinay adigana si gaar ah kugu mahad celinay maanshaaga wasaaradda soo dhawaada gudiga sida oo xogay u sheegay ila maalintii waa taagnaa waxaan rajaynayaa insha Allah maanta inaan soo afjarno hadii aan leedno si wanaagsan noogu dhamaatay min erbor ila maartay ila maanta aan joogno wax dhibaato ilaa waa naga hayay si oo wanaagsan tacsiid loo qayb galay looguna duceeyay wax walbana waxay ku socdaan sida loogu talagalay wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka mid ah gudiga dawladda Soomaaliya u xil saartay aaska ayaa sheegay inuu heer gabo gabo ah marayo tacsiida kulaniga waxa waaye gudigaan ka mid ahaa oo aas qaran loo saaray si dhawaan aan iskula soconay ugaaska guriyo marar badanna meesha ku soo noqonay waana ka mahad celinay markii hore haddana mar labaadan waxaan ka mahad celinaynaa sida wanaagsaneed dawladda loola shaqeeyay xukuumadda loola shaqeeyay aaskaas inuu noqdo aas qaran oo maadaama cali uu ahaa madaxweynihii hore ummadda soomaaliyeed uu ka tegey ilaahayna waa noo fududeeyey subxaanahu watacaala ilaah ku mahadsan mulkiinidiisii duugidiisii iyo tacsidiisiiba ilaahay waa noo fududeeyey ilaaha mahadle mar labaad mar saddexaad waa idin mahadcelinaynaa middeeda kalena ilaahay waxa uga baryaynaa jannadii firdowsa inuu ka waraabiyo nin nabadeedu ahaa sidaa de taariikhdiisa lagu cusay annaga taa waa soo gaarnay isagana gadaashiisna ilaahay nama fidneeyo nabadii ku baaqi jiray in ilaahay noo rumeeyo ma ilaahay subxaanahu watacaala aan ka baryaynaa hadda ra-iisul wasaaraha ayaa la kulmay ehelada allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee cali mahdi maxamed isagoo uga tacsiyeeyey innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun xilli horta murugo ah adeerkeen adeerkay gaar ahaan madaxweynihii hore cali mahdi maxamed soomaaliya oo dhan eheladiisii qoyskiisii horto aadan uga tacsiyadeynayaa geerida naxdinta leh ilaahay waxaan uga baryayaa subxaanahu watacaala inuu qabriga u waasiciyo aan ducada u badinno hadduu ilaahay raalli ka noqdo isna inuu ilaahay naxariistii janno geeyo waxaan rabaa inaan u mahadceliyo duubabka caruurta ehelka qaraabada uu ka baxay adeerkeen madaxweynihii hore cali mahdi maxamed guddigii soo qaban qaabiyey iyo guddiga hadda hawsha wadana waa si gaar ah ayaan ugu mahadcelinayaa halkan hadal badan igaagan furnay waxaa nooga furan inaan u ducayno alla subxaanahu watacaala aan uga barino inuu meeshu uu joogay meel ka wanaagsan uu geeyo maanta ilaahay ayuuna magan u yahay maanta subxaanahu watacaala marka aan faatixada hal mar u marno wabillaahi towfiiq sagal siman raadiyaha iyo telefishinka city jowhar